والله أنا على واقعي رضا منك أو وجعل هذا ما تطمح إليها بصعب ولي كم وصن قوسن رجدي ساه إن لدوي كرو وحونا دولاد مدحونا حسس محمد وجيدي فرين قيل له وقف كستوب بهن إني كجواب دو ما أنت ولي ورجع si kasta oo adduunkan lagu cilciilo maalin uu hamiga waa gaaraysa maxay la waxa jirto maamahaayo ingiriis oo dheeso never give up hadoonika halkaan ugu jeedaan muddo 10 sano ah guur la'aan ayuu ahaa oo guur buuraadinay 10 ka sano waa cilciilay laakiin ugu dambeyn maantasa waa guursaday waliba waa nin naafa ku darso waliba arooskiisa ilinta ayuu cishba ugu horeen ba inta ugu dagan muqaalkan hadii aad taqfaso lagu soo biirso subscribe sar sidoo kale muqaalkan like gali si muqaalku u baa like tacliid ah weynu ka dhimanaa qisada ninkan isaga ah waa askari Soomaaliyad oo naaf ah muddo 10 sano ninka isaga gabar kasto damco reerkeeda gabadhaas waxay ugu diidayeen inuu yahay naafo saadarta lagu diidana 10 sano minii jabeen ugu dambeyn gabar baa waxay ugu imaaday dhankaasi Saudiya weyna guursatay waliba gabadhaas rabitaankeeda ayay ugu imaaday maanta sa Ilaahay wuxuu u rumeyay ninka isaga riyadiisa dadka Soomaali waxa dhili lahaa qofka cudurna ku cunsuriyeenina naafana ku cunsuriyeenina maxay la qofka isaga ma dooranina ilaahay ayaa u keenay wixii ilaahay ka dhigay muqaalka qisadaas garigan soomaaliyeed oo naafada maanta guursaday isla markaasna ilinta cishan waayay arooskiisa qisadu dhameystiran bay la fiirsada walaahi ani hala waaqi rooda marka oo wayaal hada ma tusmo ma ilaahay بصانو بس فعل زي إلهك ليه نقناش toban sano oo naafaha sarirna oo saarna maanta way kaga duwan tahay sidii hore kani waa maxamed gadawo oo toban sano ka hor ku dhaacay magaalada muqdisho xillo kamid ahaa ciidamada qalabka sida wuxuuna soo maray dhibaatooyin marxalada kala duwan walaahi ciidanka marka anoo yar oo shaqeera ku biiray ciidanka oo xataa dad ciidanka lagu biiraan gaarin dhagaxa ku istaagay jir wasa dheere jiray si aan lagaga saarin feelka ciidanka badin muddo 6 sano amal caadi anoo lagu heega qaba caafimaad qabo u shaqeeyay dalka marka dabana waa dhaawacmay waxa way istaagay socodkayga way murugo ayuu ka talaayo in muddo adir isla ahaa balse maanta wax badan ayaa iska bedelay noloshiisa kadib markii uu la midoobay inanta dhayma lagu magacaabo farxadan iska ma imaatay shaqeeyay rabtaa markasta maxamed ciliya ta saaxiibtay dayman maxamed ciliya marka kowaad oo sabab ah farxadan waqtigana ku bixisay niyad wanaagna ku bixisay sidoo kale waalidkiina maxamed ciliya asxaabta oo qaali ah inkastoo hool wada deeqan laftirkoodana ma mooday ma kar laakiin inta imaatana maxamed ciliya dhamaantood inta maqnaadna waxa qalbiga ka faraxsanayeen farxadooda waa farxadiida aniga marka qiyaas ma la maanta farxadiida marka inta laga hadlo nolosha sidaadaba waa kala heer waan askari naafa dowladdii sanadriyal aan ka helin markaasna dowladda aan u shaqeeyaa shaqada ay dirtay way dayacday runtii marka laga hadlo oo caafimaad dibadda ay ma dirin anuu xarab in caafimaad dibadda la diro oo socodkayga dib ugu soo laabto isla markii lacag aan caafimaadka aad jeebkaaga ma haysanin dowladdan waraaqo qorqorow la ay wakaasay marka 10 sano waxaan ku jiray xaalad isbeddel bedel oo marna aan fadhiisa karin mar aan gudoomi karin mar aan kontrool karin saxarada kaadi waxyaabahaas adiga alxamdulillah marka dambana anoo cid wax ii qabanin caafimaadna la dirin ilaahay ay soo celceliyo tartib tartiib ay ugu soo celiyo wali kama wasan qoosan rajadiisa in la daweey karo wuxuuna dowladda madaxweyne xasan maxamed u jeediyay fariin qiiro leh oo qof kasta u baahan inay ka jawaabdo maanta wali wiljirkan saaranahay qanacsanaan maan wiljirkan aan saarnaado waa qadar laakiin waxaan rabaa inaan socodkii wali ku soo laabtaa rabaa oo caafimaad dibadda la diro sida jarmalka oo kaleetood aan arko anoo socdo oo saaxiibtay la socdo wadooyinka marka hadda anoo wiljir saarnay riixda maxamed maanta waa caruus balse maadaama yahay qof naafa ah sidoo uu ku bilowday noloshiisa hirgashay ee guurka walaahi waagi hore waxaa ahaa jiray nin socdo wareego gabdhaha wadooyinka ku barto ama meelaha kale ku barto soo socdo laakiin hadda marka damqolkii ku soo aroran waxay noqotay inaad telefikiga isticmaalo aradaha dadka ku xiriiraan facebooka iska barannay badini muddaan sheekaysana waa isfahannay ayada sacuudiga ka shaqay jirtay shaqa 900 doore ku shaqaysaysay way kasoo tagtay intay uga imaatay guurkii ogolaatay marka wax badan ay sameysay balaa waxaa laakiin na saacida facebookaas barashadana sabab u ahay
أنا كان إصدارنا إتكلم سوى كان كيس حاولول إن أنت لقوا مجا عبر دائما أو الأقل قشن محمد وحيشك تيني هذا وفرح ستة جور كوال الكاد إذا ما كان وقت مدودك السعود عربية سين ولا شور وذاكته والله فرحت إنه ما شاء الله تبارك الله لمسوه كوبي كرو هذا نفرح سنة ويكون هالك إنه لجيس كصبيرة عارجينا إن شاء الله إن أحبذ نكبدل نلجيس فرحة نسيه كل ما نكسر علا ذا نكبابيه والله إن شاء الله فرحة إن مرك ماشين نلقي أنا قول ليجي صعب كين لقيه ونفرح نصرح أنا كوع ما أنا صمي سنين ضد كنوس مي جار أنا صعبته وما هاد علنا صعبتيس وفي ملكي شو كجر ملاه في ملكي وكجر نمر هاي وحس جي خان بس أنا كي وحكي ملا صعب إنت عطاكم لي مرك هذا نفرح سنة سعيد إنك مذها سجن عن نولشيس فحكوا بدلوا عدل نمضى عن كسر يكلم ذي عن نولش وكنولة يجرون كبيذكرنا أودوا نولة وحابنا ونقص كرن والله عم شيء جايني نعويان أي إن شاء الله بإذن الله فرقة صدق بحرجوا ليه إني وحوها جاني سيد ودري معي أنا والله قبى فكرة سيتي مارك إن شاء الله إلى يوم صل قرقة بحنا صادرة إيه كميتها دولة الصومالية وحو هلا وحل يفرح حد مهم بقى وحونا هلا إفتين كدوني ده ما دام إن مداو ها قف نلشيس أنا كفلين. فرنتيد أقوين حواي ولي عف متكين رجك قوى. فيرك إجلاي ولو أقول جرا عدي كسرت مجرتو. دكتور يقال نمجرو. رجوا حنك قوين عف مدي بدأ لدرو مدحينيكا من حد الشيخ محمود يرسل سارة حمسي يقدم يا برمانكا. الشيخ عبد المدوب ده ما ندك أوصى سري وحلك الدولة ده. وحنا لا يعني فيرك كان سلكا كسرة ربا. عف مدي بدأ إن لدرو. ويران حد حتى انت فيرك لا صار رسوا سوا واقن حسنا لكن فيرك اكو جرو ان احمد بدان لي دلينين انا وحن كنت انا هسنين اور كتاله اكو جرتو او قلبي غوها ولي حصل عشان ما هي لدونت احمد بدا او فري اه محمد قدوي وحو دعوامي سنتكي 2012 كي خلي او كسغنا مغالده مقدشو كان ترسنا ايدن خوغ دلك سومالياد مدن 10 سنه ايو نافو يحي قرنك سومالياد ولين ما هين وح درياله oo dawladda xageeda kaga yimid samarkana lagu garab istaagay waxuna la aqal galay maanta gabadhan garabkiiga fadhida ee lagu magacaabo Diamond nolosha ay la wadaagtay waxaana xilligan uu dareemayaa nolol ka duwan tii hore maadaama in mudow aha qof sariir yaala isla markaana oo san haysan qof kalmeysa oo banaanka geysa laakiin maanta waxa uu sheegay inuu ka duwan yahay sidoo hore isla markaana uu dareemayo jawi kale iyo nolol Okay guys waad fiirsateen qisada dhameystiran dabcan tan waxa laga barkara waliga qof ha ku cunsuriyeen xaaladu ku sugan yahay war qofka isaga ma dooran ki naafa ah ilaahay naafa idig moode ki dhagool ilaahay dhagool idig moode ki indhoola ah ilaahay indhoola idig madheen wax kasta ilaahay baa keen ilaahay baa ka qaadi kara marka wixii raagay commentiga askariga hanbal yaa la yahay aroos wacan insha Allah uu qeyr qabo kala helaa